saqajaanada gacmadooda gacmahooda isticmaala ayaa qaarkood gacantooda isticmaalana biyihii iska keeneen. Istimnaa baa la yidhaahdaa, waa mamnuuc. caafimaadkana way u daran yihiin, dumarkuna way iska keenaan, ragguna way iska keenaan. Waana shay nolosha u daran, caafimaadkana u daran, in biyaha maxaan ku dhahaa dariiqadii saxda ay dariiqo aan ahayn la iskaga keeno. Dhowr cudur baa ka dhasha, cudurro waaweyn baa ka dhasha rag iyo dumarkaba. Kuwii aada u isticmaala bahashaas oo waxay yidhaahdaan cilmiyan maadadan soo baxaysa laba maado qaaliya baa ku jira, vitamin A iyo calcium. Labadaa maadaa ku jira biyahan rag iyo dumarka ka soo baxa. Vitamin A-gu wuxuu aada u caawiyaa indhaha iyo fahmada iyo xasuusta. Calcium-tuna waxay u caawisaa dhismaha lafaha, ayay caawisaa. Marka ruuxu hadduu dariiqadii loogu talagalay dariiqo aan ahayn uu iskaga keeno, wuu indha dareeyaa, lafihiisuna si sahlan bay u jabi karaan, awoodda wadnihiisuna way hoos bay u dhacdaayo, socodka ma kari karo, in masaafo yar ma lugayn karo, xasuustuna hoos bay u dhacdaa, fahmada shayguna wuu ku yaraadaa. Hadduu qofku isticmaalo caada sirriya, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, marka kayfiyaday doonaanba ha uga yimaadaan manidwe. Haddii wiil iyo gabadh midkuu doonaba biyuhu ay ka yimaadaan, walow galmabayay kaga imanne, hadday hurdo xataa kaga yimaadaan, waxaa looga baahan yahay inuu maydho. Ninku hadduu ooridiisa u galmoodo oo uu doono mar labaad inuu dib ugu laabto, waa inuu maydhaa si nashaad hor leh uu u helo, oo jirkiisa macdantii ka baxday ilaahay ugu soo celiyo. Waayo biyahanu waxa weeye nolosha bini'aadmiga. Wajacalnaa min almaayi kulla shayin xayin, waxay leeyihiin biyuhu awood yacni dheeraad ah oo ay jirka firfircooni hor le u geliyaan. Marka gabadhu markay xaydo, markuu xaydku ka dhammaado, inay maydhataa waajiba. Channelka warbaahinta nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa warbaahinta nolosha Islaamka. Waxaa kuu soo baxaya channelka warbaahinta nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist-i oo aad ka helayso in ka badan 230 oo ay ku kaysan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso sina gaadhsi walaalkaaga Islaamka. Ballanteenu waa warbaahinta nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Markaz Xifdul Qur'aan online.